magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo shirkadda isgaarsiinta Telisom la gaaraysa $500,000 ay ku wareejinaysay guddiga abaaraha ugu talagashay inay ka qayb qaadato abaaraha xooggan ee dalka ka jira. Munaasabaddaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka ka socda xukuumadda, mas'uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Telisom, iyo guddiga heer qaran ee abaaraha iyo xubno kala duwan. Inta ay munaasabaddaas socotay waxaa halkaas laga jeediyay hadallo kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay mas'uuliyiin ka socda shirkadda isgaarsiinta Telisom, waxaana tilmaameen waa ogtihiin oo dalka ilaa sanadkii hore duruufo abaareed oo ba'an ayaa ka jiray, waxaana waajib inagu ah in walaaladeenna tabaaleysan aynu u gargaarno iyadoo taa shirkad ahaan aanu ka duulayno. Ayaa muddo aanu tashanaynay madaxda gobollada ee saytiska shirkadda, shaqaalaweynaha shirkadaha, waxa ay ku soo urutay taladii in abaarta, inkasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu isagu ummadda uu kaafii karo oo uu ka soo jebin karo, haddana wixii taagta shirkad ahaan iyo shaqaale ahaan iyo mas-uuliyad ahaan na saaran inaanu kaga qayb qaadanno. Oo shaqaalaweynaha shirkadaha Telisom Group oo ka kooban shirkadda isgaarsiinta Telisom, Dar es Salaam Bank, Somgas iyo shirkadda Leerka Tag, in muddo 3 bilood shaqaaluhu mushaharkooda uu qaybo ka mid ah u jaro dadka walaalahooda ee abaartu ay tabaaleysay, madaxda shirkadduna iyaguna ay wax ku daraan, saamilooyduna ay wax ku daraan, taas oo markii aan isku geynay noqotay $500,000 ah. Dadka saamilaydii way ogolyihin inay wax bixiyaan oo isbarbar taagaan walaaladood. Shirkadda Telisomna hormood bay u tahay sharaa'iga waddanka. Haddaanu maanta bixinno lacagtii ugu badnayd oo $500,000, shirkado badan baa waddanku u leeyihiin, iskaashatooyin badan bay leeyihiin, kuwa ugu hooseeya ilaa kuwa ugu sarreeya laga bilaabo, waxaa laga yaabaa inaynu hormood u nahay, hormoodna u noqonno, naguna daydaan. Iyaguna dhinacooda waxaa halkaas ka hadlay wasiir ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiinta guddiga heer qaran ee dhinaca abaaraha, waxaana yidhaahdeen runtii Telisom waxay la leedahay dareen dhow ummadda reer Soomaaliland, waayo telefoonada la isticmaalayo dadku waxaan tegay meelo geed yar la korayo si telefoonka ay u helaan meeshay la hadlayeen. Runtii markaa wax badan oo kaba duwan lacagtan aad maanta bixiseen ayay ummaddu ka faa'iidaysatay. In xiriirka ay la leeyihiin ama dibadaha la yeeshaan ama dalka gudihiisa la yeeshaane idinka laftiinu waa dareemi kartaan. Markaana abaartu jirin, intay telefoon la dirsanayay imika inta la dirsanayay aad bay u fara badan tahay, waayo qof kasta dadba odaybaan weydiiyoon ii timirtii iyo wixii aanu disiinay maxaad qaar u iibiseen, wixii dee telefoon aanu ku tirsanaynaayo waxaanu u baahnay lacag, waayo sadaqa marna waa la qariyaa marna waa la muujiyaa. Ilaahay baaba inoo tilmaamay subxaana watacaala in sadaqada yacni maaragtay ayn haddaad muujisaan in tukfi sadaqaat aw tubduuha, yaa haddaad qarsan sadaqada ama muujisaan wax khayr badan marka qaarkood tala muujiyo ayaa khayr badan. Waxay ku khayr badan tahay ku dayashay mudanta, waa lagu dhiiranayaa. Shaygaas waxa weeyaan runtii waa jaadka isaga suuqiisa xaamay buu sii noqday, marnaba hoos uma dhicin, laakiin qaybihii kaloo dhan runtii hoos buu dhaceen. Waxaan leeyahay shirkadaha jaadkana waxaan halkan uga farilaafarin ah inay maalin ku bedeshaan, hal maalin oo keliya jaadka inoo keenaan inay maalinta raashin ugu bedelaan walaalahood. Waa deeqda ay dowladu bixin jireen, hadday haweenadii bariga jiray maliyuun kuma oolaankii dowladu isku caawin jireen, waxaa runtii waa deeqda dowladu bixin jireen way xaqiiqatan. Waagii dowladda qodarka ku faradkay inaga soo gurmadeen aad ugu ducaynayn runtii la hadda hadalhayno, dee bun bay ka dhintoon Telisomintoodii intii dowladda xabar dhameen nagu soo caawisay, hal boondo ka dhiba maalo maran ayaa inshaa allah marka la isugu geeyay ka badan tahay baa. Ganacsadihii ugu socodka badnaa ee ugu soo riista badnaa xagga dhaqaalaha ee ugu faraha badnaa waxaa ganacsadaha saad ilmaha yar ee 500 iyo ka kunka iyo ka waxa weeyaan ayuha. Abaartii hore ee galbeedka u badnayd markaan xisaabteedii xidhnayd anigii TV-da ka sheegnay ee aanu ganacsatadana isku darnay maca shirkadiina intaad bixiseen isku dar ganacsadihii ugu cuslaa saad buha.
إنهن أومانه هي إهل كي باهنا يحفيسيه ده تشوي تلصهم شنب غلاكم بيكوري تسيقودي دي ألا جيجي تري إيشوب كود سيدو فراناي إيشوب كود سيدي وفرانا يود ده كله ربي يقوم حوها لعك باقي أدرى سيدو شيء عبد الوهاب وجوده ده كمدي محوها أي إنتني مخلا شيء كبر إن كله أي كادي فكارون تعرف تعصرا كان عصرا حيوان دريمية سيكاستaba تاورا هجنة دالكا كاتشيرا يامان بمانتا كدم بيسا سي هوجي سنيا يدو شركة ديسكارسين تاتيليزومنا كان لحالا كقادة تي اسمان احمد اسمان استار تي في هرجيسا